Isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay ayaa saaka waxaa si rasmi ah looga wareejiyay agaasimaha isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay oo soo magacowday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii la soo dhaafay howl shaqo uga sugnaa degmada Birdaale ee gobolka Baay. Maamulka iyo golaha deegaanka oo si wadajir ah u wada socday ayaa saaka waxay si wadajir ah ugu wareejiyeen isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay agaasimaha isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay Dr. Maxamed Abshir xilwe jinti kadib ayaa waxay si wada jir ah saxaafadda ula hadleen agaasimaha isbitaalka degmada Birdaale Dr. Maxamed Abshir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagar Case oo taariikhda bitibili lama kun ilaatan ka wuxuuna isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay isbitaalku waxa aragga ah isbitaalka degmada Birdaale muddo dhowr sano ay gaantay tahay dhalinyaro oo ku jiifay deegaanka degmada Birdaale dhibaato badan ayaa ka maran muddo dhow wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ayaa wal bilowday bilowga tisatan saasaa maanta dhaba shaqaale inta roogii iyo wal inka shaqeeya voluntary bay asma ka qaadaan wali codsadaane wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in isbitaalkii degmada Birdaale ee magacaawtay agaasima Dr. Maxamed Abshirow yaha magacaw taleefanka iyo qaranti kulahay ee wasaaradda caafimaadka ee dibraati si toos ah walna nin bilaw to walna nin wala nin dhimana hanay hormarisid maadaama degmada Birdaale dhibaato ku jirto oo ata fadhaadi hadirti iyo qabadaatan ilaa 3500 qoys oo nimanti nimadid ka hay wadanka ku duudan tan deegaanka sugin dadkaas oo dimeel ka doran jiilal erna jiilal aan tibilaawdi caafimaad darrada degmada bilaawta laakiin ata isbitaalkii isku hiraay deegaanka degmada Birdaale dhan oo deegaanadu waxa taa muddo ku bilaawday cudurkii beerfuurka ayaa tan marama diban kanagadi marka wali baaq indaraan wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya tan federaalka ba iyo si degdegsiin qalabkii isbitaal dhamaystiran shaano fee degmada Birdaale ee Qosana wal bilaawnaa wasaaradda agaasimaha magacaawti hordhaagna tiimka oo voluntary ka shaqeeya ilaa muddo dhowr sano si gaar ah si weynay marxaal badan la mari xeer umulsima arday iyo arday wal jabsho oo 400 oo siyaanka ayaa dirsiin wali baaq indaraan wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed ee tan federaalka ba in Birdaale dhibaato ku jirta mar mudoonta ay tafatahaadi dhibaato ee JCT oo rubada ku dilacan hadana dad badan oo arday la barka ee garajo ee deegaansho la ku baracay rogan meel dadka badadina wali dilacay oo ku dilacayaan dhibaato si madrasa laakiin wali maqaadir alla wa ilaahi insha Allah baan ku laakiin wali sidaan dadku baad ma dilamaad in wasaaradda degmada Birdaale qalab alla qalabkii isbitaal caasimadka yaala min shaano fee Birdaale la shaano Birdaale ka wada bay garan gudoomiyaha iyo xubnaha gudoomiyaha oo geek ka wada qayb qaadan xafada iyo meel raay oo si shaqo leh ay jeedeen wayna ka maxnaa ganay wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha baa ku dhawaajiyay baa adagna diraan ee dhamaan ee ku sii tiinay ee raay oo sii howlaha caafimaadka iyo wada ku sii degmada ee gudoomiyaha degdeg ah la deer iyo dowlad bulmeeyay raasmaa qaan si gooni ku wajahna arrinta wasaaradda caafimaadka iyo stakeholders kan ku tokan leh inyo gacan u jeesadaan meel raay oo sii isbitaalka muslimnimada raay oo sii degmada oo dab wala baahida in ka doran ay qaban bulshada meel raay oo deegaanka isbitaalka degmada Birdaale ayaa muddo ku dhow 2 sano waxa si volunteer ugu shaqeynayay dhalinyaro isxilqaantay isla markaana madaxa u ahaa agaasimaha maanta ku guuleystay isbitaalka degmada Birdaale inuu agaasin ka noqdo Dr. Maxamed Abshir waxana saaka nasiibkiisa ay noqotay inuu ku guuleysto inuu noqdo agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay Isbitaalka degmada Birdaale ee gobolka Baay ayaa dhanka kale waxa uu u baahan yahay qalabayn guud iyadoo isbitaalka aysan lahayn qaybti hooyada iyo dhallaanka si wada jir ah looga baahan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo agaasimihii loo magacaabay inay gacanta isqabsadaan si rasmi ah isbitaalka loo hirgeliyo iyadoo isbitaalka in muddo uu qaadan doono qalabayn iyo dayactir guud Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV degmada Birdaale